wasiirka difaaca taliya ku-xigeenka ciidamada safaaradaha dibadda iyo dhammaan martida kale marti shacabka kale halkan joogta. Intaas kadib waxaan idiin sheegayaa in aan marka hore aad ugu mahadnaqayo wasiir Liban oo runtii the inside information wanaagsan markii hore na siiyey imakra aanu had iyo jeer uga daba joogi doono gudashada xilkaas. Waxaan filayaa wasaaradda arrimaha dibaddu inay tahay wasaaradaha dalka ta ugu muhiimsan, maxaa yeele waxaa ku xidhan aqoonsigii dalka oo aan ka dhigi doono priority. Aqoonsiga dalkuna waa jiritaankii ummadda, waxay ummaddu ay codaysay loo soo dhintay, loo dagaalamay, waa chapter aad weyn. Waxaan ahaan doonaa kaasi priority-gayga. Waxaan la iman doonaa meesha of course aqoon general knowledge, but at the same time waxaan la iman doonaa management and khibrad management soo qaatay intii aan Mareykanka shaqeynayay oo aan maamulo ahaa head of department ahaa oo shaqaale badan ay hoos imaan jireen, iyo dee halkan oo doogtiin labada dhakhtar ee Hargeysa neurology waxaanu employ garaynaa dadka badan 100 qof. That said, waxa weeye waxaan qiimeeyaa had iyo jeer human resource-ka anigoo at the same time evaluate gareeya, because waxaan doonaynaa in aanu dhaafno haddii ay jirto caqabado hor yimid tiimkii naga horreeyey. Anigoo hubaa inay sameeyeen shaqa aad iyo aad u wanaagsan oo ay maanta level lagu farxo oo lagu faano ay gaadhsiiyeen dalka, uguna mahadnaqayaa wadannimadaas iyo hagar la-aanta ay xilalkooda ku gudanayeen. Waxaan la shaqayn doonaa closely aad iyo aad aan ula shaqayn doonaa safiirada dibadda, oo aan filayo inaynu teamwork adag samayn doono. Waxay noqon doonaan mishinada dibadda, waxay noqon doonaan qaar aan filayo inay effectively ila wadi doonaan xiriirka dibadda. Waxaan support garayn doonaa hadiyo jeer sidii aynu dib ugu soo noqon lahayn amba aynu ugu jir lahayn, as a matter of fact intii dowladdan ay jirtay horumarkii aynu sameynay inaynu sii wadno dalalka jaarka, dalalka dibadda, dalalka aanay weli gaadhin xidhiidhadeennu French speaking countries ga. Waxaan ka quslayaa tooshka siyaasadda. That's funny. Qodobadaas ayuu soo geliyeen meesha waxay nidaam qabtay 6 bilood ka hor. Marka team French team Franciso non-governmental organization ayaa siiyey qalab caafimaad bali guwadley. Marka waxaa idan ilaa Franciis ugu jawaabaan ugu mahadnaqon. Laakiin waxaa idinka ku ballan qaadaya inaan Franciis kula hadli doonin. Waxaanse hore ugu marin doonaa danta dalka iyo political dibadda ee dalka, oo ay markaad Afrika eegto French speaking countries that be for Berlin, markaad eegto North America, Canada iyo dal bilingual ah, France baa jirta meelo sabiyaan hore loo dhigmaa filayaa inaan gaadhno. Waxaa lagu gaadhaa waxaasoo dhan waxa weeyaan in la helo efficient teamwork iyo mishinada dadkaa jooga contact joogta ah oo la yeeshaan iyo abdiita ay la yeeshaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waana waxaan fili doono runtii inay had iyo jeer aan ka heli doono. Waxaan ixtiraami doonaa wada shaqaynta shaqaalaha oo aan had iyo jeer aad u qiimeeyo, waayo teamworka waxay tahay ma socon karayo lukuliya ku socon kari maagin if I don't have the support. Waana yeeshaa markaa support system kaasna inaan promote gareeyo oo aan encourage gareeyo on traininga ay u baahan yihiin aan u suura geliyo ayaan ku ballan qaadayaa. Aad iyo aad baad mahadnaqtiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa wasiir Liban oo aad iyo aad magaca ugu leh wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir Ruxeynga Cabdinaasir oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo experience leh, iyo dhammaan marti sharafka halkan joogta.
hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.